dadkii xal u arkay maalinta inuu Muuse kadarta ka saaray Soomaaliland kow ka ahaa waxa uu maanta isagu qariib u dhana ku way ku calaamaysantay codka bixiyay dagaalmay iyo kafida dibta waan la qabayaa hadii maanta wixii dib waan la qaba hadii maanta la rabo in la siiyo in wax la siiyo farato hadii la doonin madaxweyne qalinkaaga haye wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda uu magacowday ama arrimaha gudaha awdal codka yaalla waa loogu yaa 200 kun bariibada awdal iman doontaa si shalay u dibadeen ee saaxabka la inigu tubayay cod baad weydiisan doontaa haddana haddii la nagu foolxago madaxweyne ku xigeen baad leedihin war isma qabanayso wixii qaranku wada lahaa dhinac quruu ciirsaya waxa reesana ka dudeena waxay ka dhiidhiyeena waa taa weyn ilaahay caafimaadka u siyaadiyo marxalad adag bay runtii iyay la soo mareen madaxweyne kasta oo Soomaaliland soo marraba soo marayna meel buu soo gaarsiinayay qaranka Soomaaliland madaxweynaha kala wareegaana meel buu gaarsiinayay qaranku hiigsi buu lahaa tallaabo hore ayaa loo socday dadku hididiilo fiican iyo aragti wanaagsan bay qabeen maalin walba waxa la berri bay wanaagsanaanaysaa maanta waxaan isleeyahay 2017-kii dadkii ugu horday aada u doortay madaxweyne Muusan kow ka ahaa 2016-kii markaan xisbigay hore wadeen istilay dadkii doortay Muuse baan ka mid ahaa dadkii xal u arkay maalinta inuu Muuse kadarta ka saaray Soomaaliland kow ka ahaa waxa uu maanta isagu qariib u dhana ku way ku calaamaysantay codka bixiyay dagaalmay iyo kafida dibta waan la qabayaa hadii maanta wixii dib waan la qabaa hadaamada dalka soo gaadhay ee qaranka soo gaadhay gobolada qaar ku sida soolo kale ku maqan yihiinna saameyn ma ku yeelan doona maadaama aynu mas-uuliyiintii markaa ololaha ka qayb qaatay madaxweynaha lahaa waa geesi hal doonta rag ilaa maadaama ku jira maanta iyo Soomaaliland runtii waxa lagu yahay dastuurka qaranka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland oo saddex qaybooda deegaanka bari iyo galbeed iyo beesha dhexe waxaanu ku midaysnayn oo aynu wax ku wadaayn waxay wax wada laasha in wax la wada yeesho waxaan xasuusanahay madaxweyne Ciigaal ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo markuu madaxweynaha ahaa nin reer awdal oo galbeedi allah u naxariis isagana baa wasiirka maaliyadda ahaa arrimaha dibaddana nin wasangari ah joogay qaran laga wada muuqdo la wada leeyahay baa waxaan nasiib darro ah runtii in maanta iyaalka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo waxa reer sool ka dideen iyo waxa reer awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxo waxa maalmahan isa soo taray hadallo ku saabsan shirgudoonka golaha wakiilada hadalladaasi shirgudoonka waxaa damac siyaasi la yimiday oo miidiya ku jira Cali Xaamid Jibriir oo runtii aan mudane ka tirsan golaha wakiilada aana gudoomiye ku xiga shirgudoonka golaha wakiilada ugu jira gudoomiye ku xigeenada kamid ah oo hanaqa oo hore u yaa talaabsaday oo raba inuu isku sharaxo gudoomiye golaha wakiilada waxaan nasiib darraa oo dad badan aan ka maqlayay waliba gudoomiyasha ururada qaar kood aan ka maqalnay in kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada aan deegaanka reer awdal aan geeyin baan ka maqlaynaa gudoomiyasha ururada qaar kood qolada gudoomiyasha ururada iyo xukuumadda waxaan leeyahay awdal codka yaalla waa loogu yaa 200 kun bariibada awdal iman doontaa si shalay u dibadeen ee saaxabka la inigu tubayay cod baad weydiisan doontaa xargadaamada iyo arrimaha masayrka reer awdal iyaga ka tashanaya arrimaha waxaanu lahaa gudoomiyasha dib uga fadhiista haddaan hadalla dambe inaga maqalno anagoo matalayna siyaasiyiinta gobolka anigoo ku jira waxaanu sheegi doonaa ururada hoggaaminaysa inay magacdiina nu sheegi doonaa wixii imiga ka dambeeya laakiin maanta waan maldahaynaa waxaan leeyahay war hadduu Cali Xaamid wax doonayo iyo haddii reer awdal 13 xildhibaan kuwa kale wax doonaya iyaga soo kala bixi doona waxay xaq u leeyihiin inay gudoomiyaha golaha wakiilada noqdaan waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku xigeen baad leedihiin madaxweyne ku xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Soomaaliland awoodda madaxweyne ku xigeenkana waynu ognahay soo nagu xanibaysa haddaanna reer awdal inaan maadaama madaxweyne ku xigeen leenahay inaan shirgudoon inaan gudoomiyaha golaha wakiilada noqon kar weyna ma jiro waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka reer awdalba waynu geynaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha goobtida sida madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu geeyo isagoo madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa gudoomiyaha golaha gudoomiyaha goobtida
قدومي أنا محقق دسرة قدومي كحيلك محقق دسرة محمد وزير كريم هالجودة وزير كريم هالدبدة وزير كوكالة وزير محمد وزير عفمتك وزير وزير بيرها دورية ثم كوزير دوت إعداء وزير كمالية دا وحياء وزير دي إعداء هؤلاء حريرية جود حريرية كحيلك هالبوليه قرن كأردن تريا عيدن كبوليسكا تريا عيدن كميلتريا تريا سي اي دي وحي عيدن وحي دو سومال لان لو وضحا او دنبا حل باش مدحوين باش دحو صاحب ضيا ومدحوينو كسو جيدا با ايا حيستا حدي مركا لنا يرادو رير او دو سياسين تينو عنو او علس بادن دريمين او دلياتي تويتر كوجيتو او فيسبوك يدي هرمر لك غاري او دلياتي اقوانيان كاين سؤال نودين او ديبيت كدلنيات رير او دل مالين دويت انيقال لغو حسينان سو يا ريس كاقايب غلو او كاقايب كلي كري واي او واي سو ان كل حد دلياتي دي وان كو قنعيو حدنا حدين لنقو فول حاجو مدحويني كوحيقين باد ليدين وارس ما قبان يسو وحيد دا قارن كو وضالها دين عقول وعيرسية وحر يسنا كدو دينو كدو دينو واتاوي hadii ayna waxa resources ka dhaqaalaha dalka hadaan loo sinaa oo hadaan loo sinaa dib iyo dheef hadaan dalka loo sinaa wada socodkeena iyo wada jirkeena iyo wada lahashina meshka baxay waxa iman doonta iyo mila ayaam anigu aan dareemo inta aanigu adleed inaan yeesho si aan ku yeelana filinkaga qabtaa iman doonta oo qofka bil aadankii meel stage uu gaari ba jira stage kan uu gaari doona han gaarsiinay stage kan leenahay halka qofka bil aanka gaarin gaarsiinna arimaha labaad ee soo noqnoqonaya وأرمي الدقمة السيلة، أتريد السيلة وحلقة أبور يا حلقة أبور بكتيرة، سيلة عدد كده ودقر ودد ولا لا، محل الحكومة أرنتها سيلة عدد كده الدقن ولا لا، وده الدقن يانا لقدح أبوري وحيابة أين يجو حق ولا هينو أين الدين يان لقدح لقدح أبور، كرسي كان ونكو علنا يا مدحون كحيجانكو، يدو محو هاي سوق مدحون كحيجان قلا قرت ده حق بنولنا، وحل وضع فرطان فرطوا وادي قرن وانا هذا احترامه ما انتو دوني قدومي انا قبلهان وان انتو واجب جاي حلوان قبل كوي كم مرن حد ما انت الله ربا ان لصي ان وحلصي فرطان هذي لدوني ما دحوني قالن كاجا هي وزير كمالية ده اما ريما دي بدو مقعو ده اما ريما قده هذو قالن كاجا كم مقعو هذا الله تعيش عينو حلقة بتو قالن كاجا حقه تقول هذا انكم مقعو هذو ترتمن وان ولا لا ترتبيا لكن هالقدوم بان عدنيه مسير علي حامد كتر تمايا ما هم مسير علي حامد وكلية كيمي دي ومسير غير عوضان ورداني إيش هيكو عيان ويد محسين إيش وكدون كقلاو كلا ذا قبطان شرع الدستور كسومال لأن كما قرنا عدد مدحوين كحيقين لدين دستور قرية مجرو إنا نقرنا محوها قدوما قلاو كلا ذا علي حامد ونقرنا يا شيء عوضان ويد تاقيريا سد حيدا طوان كحل دبان ويكو ذا حدل دونا ويكو ذا حدل دونا سيدر نور بكرسيغا هو ربا اي رير او نور ربا waxaan cod dheer ku sheegayaa aanu kamid dadka miisaanka kula gobolka awdal waxaan leeyahay oo resuban laan shacabka ku sheegaya ree awdal kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada uu socdaan Cali Xamed waa la dhisayaa waa la iskarib taagayaa wuuna geeyaa dhalinyarada reer awdalna iyo aqooyaga reer awdalna way ina soo eegayaan waxa shirarka dibadda yurub waxa ka socda shirar dhalinyarada reer awdal ay wadaan waxa ka socda shirar gaar gaar dibadda waxa ka socda gudaha shirar gaar gaar dibadda badan ba jira nin siyaasi ah oo ka jawaabi kariya su'aasha reer awdal nabadin ee nagu jiro wasaaradda maanta reer awdal loo tirayo madaxweynaha waan maragashanayaa sida uu maalintii dhaweyd ee maragashaday maxuu ahaay qadax anigu madaxweynuhu dhageysanay hadalkayga waan maragashanayaa madaxweynahayga waan weydiiyey sawta wasaaradda qorsheen ta qaran ku ognahay miisaaniyadeeda iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay in Soomaaliland wax qoosinahay ayna lahayn oo wax maal gelin aan u jirin sababta ree awdal loogu qoray madaxweynuhu maalinta wax ugu jawaabay wasaaradu waa isku mid waxaan madaxweynahayga anigoo ixtiraam badan u hayaa ugu jawaabay madaxweynaha hadii wasaaradu isku mid yihiin de wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ree awdal si baq maanta waxa la hayaa wasaarada hay maanta ree awdal fadhiya agaasimo waaxid wasaaradda beeraha jooga iyo isku bajadiin wasaaradda maalgashiga iyo qorsheynta inta badan waxay ku jiraan youtube-yada ku jiraan marka in wasaaradda sida culays inta lagu saaray awdal hadan la yiraahdo madaxweynuhu ku xigeen baa sida waxa hore awdal qabta ma waxaanu xaq u leenahay waxay dadka beeshaan wada degan reer Soomaaliland
dhaxay xaq u leedahay baan xaq u leenahay waxaanu diyaar u nahay jiritaanka iyo wada jirka iyo walaalnimada Soomaaliland waxaanu diyaar u nahay inaan dalka difaacno siyaasiyan iyo aragtiyanba ku difaacno waxa naga soo xidhmaysa oo aan difaaci kar laanahay aragtidii siyaasiga ah ee gobolka awdur oo mar walba su'aalaha lana weydiinayaan ka jawaab kar laan waxaad arkaysaa hay'adaha madaxa bannaan waxaad arkaysaa wax kasta xaaladiisu halka madaxweyne maris madaxweyne xilka qalinkaaga dadka ugu qaybi cadaalad iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan mar labaad iyo saddexaad leh inaga saxaafaddan aad iyo aad baad mahadsantiin واو اسبيل كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله سيح ما عادكوش بصي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا